بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أرضي دمال كستقوات نقل سعوتان ومرك لا يمعني سلابان حسن ديرية يا عشرة ديني إنجليش أونلاين كأها قارهان قيب تاني وان كإذا كجاء مني سي كلية دل بروفيشنال كوليج كتا الله مقالة دهر جيسا فضلا عشر كسبسكرايب غري لايك سار شير سار كومنتيغاغانا كبخي وا انو مهمه بيل كانها انوبن هدي اد يوتيوب كانا غلا سوتو اناد فورتو سي اد او نوقتو قوفكا كبوكتا اما ماركاس با لا كولما دروستا كاسو بورقانيسا كلييدا دل بروفيشنال كوليج لما وحان اوغيسينينا ارددا جعل برشدا لوقدا انجليشكا هيرركيدا كلا دوون هداي تاهي بلو دحدحات يا دمهستر ان كلييدا دل بروفيشنال كوليج qaab online ah ay u qaadanayso saddexdaas qayboodba marka hadii aad daneeyneysaa inaad barato luqadda ingiliiska fadlan la xiriir nambarada hoosta ka muuqda waxaan si gaar ah u ogeysiinayaa ardayda bilowga ka ah luqadda inaynu siinayna course free ah oo 4 bilood soconaya kaliya ardayga waxaa laga rabaa inuu isku diiwaan geliyo $15 afartaas bilood waxaan ka dhisi doonaa sida wax loo akhriyo loo qoro loogu hadlo iyo grammarka basicsa insha Allah fursadaasna ka faa'iideystaan arday kasta oo bilow ah okay Functional English course A1 waxaan ku jirnay koorasyadeenii ahaa functionalka ee luqadda ingiliiska ardayga looga dhisay waliba A1 ayaynu ku jirnaa maanta waxaanu ka hadlaynaa parts of the body qaybaha jirka parts of the body qaybaha jirka head waa madaxa haya waa timaha forehead folka intaas maxaa la dhahaa sujuud fold adiga la waa eyebrow sunniya waa yahay bridge waa sambuuqada anaga reer xamarka sambuuqadan dhahna ama sanqaroorta dhe halkaas sanka iyo halkaas dhexa ayaa la yiraahdaa bridge waa ya temple waa dhaforka ama xiska sida aad u taqaanaba eye waa isha eyelid waa baadadka baadad waxaa la yiraahdaa isha marka la isku qabanayo xagga sarana tinay ka leedahay xagga hoosana tin tintaas ka ilaalinaysa inay wax walba galaan ayaa la yiraahdaa eyelid ayaa la yiraahdaa okay eyelid waa pupil waa wiilka dhibicda madow ee wax laga arko madowga guud ma aha madowga guud iris ala dhaha laakiin dhibicda wax laga arkaa la yiraahdaa pupil waaya waxa ku xiga ear waa dhagta waxa ku xiga cheek daanka ama dhabanka sida aad u taqaanaan daanka yaana dhin halkan maxaa la dhaha daan yes ama dhaban nose waa sanka nostril waa daloolka sanka nostril waa daloolka sanka mouth waa afka waa yahay jaw dank halkaas la yiraahdaa jaw maxaa la dhahaa wallahi waxaan kugu dhufanayaa danka okay dhinaca laftaas la yiraahdaa jaw okay chin waa garku marka aanu timaha lahayn oo garka caadiga yahay ayaa la yiraahdaa chin nape waa tunka ama surka sida aad u taqaano nape waa tunka ama surka neck waa qoorta oo dhan waxa ku xiga throat oo ah hunguriga waaya waxa ku xiga chest laabta ama xabadka waaya ribs waa feeraha nipple waa ibta naaska arm waa gacanta oo dhan laga soo bilaabo xagga hore ilaa xagga dambe intaas oo isku dhagan ayaa la yiraahdaa arm waay waxa ku xiga shoulder waa garabka waay upper arm gacanta qaybteeda sare inta ilaa inta xusulka laga bilaabo ilaa inta ka sareysa cududa la yiraahdaa malaha cudud okay upper arm la yiraahdaa intaas waay waxa ku xiga forearm gacanta halkan laga bilaabo xusulka ilaa inta hore ayaa la yiraahdaa forearm intaasna waxaa la yiraahdaa dhudhun waaya armpit waa kilkisha armpit waa maxay
kalkisha waaya elbow suxul ama xusul saad u taqaanaba elbow suxul ama xusul waaya waxaa ku xiga wrist w-da laguma dhawaaqayo wrist wrist meeshaas laalaabanaysa la dhahaa gacanta inta hore ay kaga xelan tahay intaas laalaabanaysa ayaa la yidhaahdaa wrist reer waqooyigu waxay yidhahdaan camacun reer xamarkana ma garanayo inta wareegta leedheh kushaneetada dheh adi macnaha okay wrist waa camacun ama halka wareegta ee gacantaas ayaa la yidhaahdaa okay bal qaybaha kale ee jirka aynu u gudubno okay bal qaybaha kale ee jirka aynu sii galno bam bam elta laguma dhawaaqayo bam waa calacasha bam waa calacasha waaya hand waa gacanta intan hore iswadata madaxan horaa la yidhaahdaa hand hand ayaa la leeyahay waa gacanta okay thumb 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 waa suulka thumb waa suulka nail waa cidida nail waa cidida waayo waxaa ku xiga finger farta faraha la yidhaahdaa far kastoo ka mida finger laakiin magacyaa loo kala bixiyaa tan oo kale waxaa la yidhaahdaa little finger little finger la yidhaahdaa okay little finger farta yar faryareyda tan kale waxaa la yidhaahdaa ring finger farta fargashiga faraantiga loogu talagalay tanna waxaa la yidhaahdaa middle finger farta dhexe tanna waxaa la dhahaa indexis indexis tanna waxaa la dhahaa thumb aan ku celiyo faruhu waa shantaas tan yar waxaa la dhahaa little finger tan waxaa la yidhaahdaa ring finger farta loogu talagalay fargashiga tanna waxaa la dhahaa middle finger farta dhexe tanna waxay noqonaysaa indexis tanna waxay noqonaysaa thumb marka faruhu intaasay noqonayaan waxaa ku xiga fist kuuskuuskaas faraha marka la laabo halkaas kuuskuusan ayaa la yidhaahdaa fist okay magac looma hayo soomaaligeeda aniga magaceedu waa iga maqan yahay halka dadka lagu feeraa la dhahaa lafahaas kuuskuusana waxaa la dhahaa fist fanaxyaa la dhahaa dadka qaarna waxay u yaqaanaan fanaxyo waaya nakal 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 tan magac waan u waayey waa halkan dambe halkan dambe ayaa la yidhaahdaa nakal intaas ayaa nakal la dhahaa marka waxaan leenahay calacasha gadaasheeda okay macno ahaan waxaanu dhahaynaa calacasha gadaasheeda soomaali kale ma hayno ciddii noo faa'iideynaysa noo sheegaysana way fiican tahay waay waxaa sii socda stomach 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 waa caloosha stomach waa caloosha abdomen abdomen uusleyda inta gudaha ku jirta isku xiran ayaa la yidhahdaa abdomen botok waa barida botok waa barida botok waa barida thigh waa cajarka ama bowdada sidaad u taqaanaan thigh waa cajarka ama bowdada knee waa jilibka knee waa jilibka shin waa lafmaranta ama lafta kala dheerta ah tusaale markaynu yaryaraynaan dhihi jirnay qofka markaanu kubadda aqoonnee loo baaso meeshii rabe xagga hore inuu ku qabto wuxuu ku qabtaa lafta oo kala dheerta ah okay marka waxaa la dhahaa shin lafmaranta waxay ku jirtaa lugta qaybta hore ayay ku jirtaa inta badanna xoolaha waad aragteen laftaas dhexday ka kala baran tahay okay laftaas ayaa loo yaqaanaa lafmaranta ama maxay ahayd shanshada saad u taqaanaan waa saasaan u malaynayaa waaya waxaa ku xiga kaaf kubka kaaf waa maxay waa kubka waxaa ku xiga ankal anqawga qoobka lugta ayaa la yidhaahdaa ankal hiil waa ciribta hiil waa ciribta okay instep rays magaado lugtaada markay dhulka saas u taallo meel yaroo waxaa jirta kor u yaro kacsan meesha yaree kor u yaro kacsanaa la yidhaahdaa instep rays magaarto aaj waa cagta hoose ee caddaanka ah aaj waa cagta hoose ee caddaanka ah brain ayaa ku xiga oo maskaxda ah brain waa maskaxdii skull waa qalfoofta madaxa inta madaxa lafta madaxa la yidhaahdaa skull aadamis abal waa laftan jocorta ee raggu ay leeyihiin dumar lehna way jiraan laftaas kuusanaa la yidhaahdaa waxay u yaqaanaan nebi aadan tufaaxu liqaa halkaas u istaagay yidhaahdaan marka waxay dhahaan aadamis abal waayo uvula waa dalqada hilib dalqaha hilib dalqaha ayaa la yidhaahdaa uvula waayo heart waa wadnaha heart waa wadnaha kidney waa kilida kidney waa kilida colon waa mindhicirka colon
mindhicirka laba loo qaybinaya large intestines mindhicirada waaweyn iyo small intestines mindhicirada yaryar artery halbowle artery halbowle libs waa dibnaha libs waa faruuryaha ayaa la yidhaahdaa gam waa ciridka gam waa ciridka teeth ilkaha teeth ilkaha guud ahaan blade dhanxanaga blade dhanxanaga laba loo qaybiyaa soft blade dhanxanaga jilicsan oo gudaha afka ah iyo hard blade oo ah dhanxanaga adag ee xaggan hore dhanxanaga laba loo qaybinayaa hard blade iyo soft blade okay molar gowska gowsaha dambe la yidhaahdaa premolars gowsa horaad premolar gowsa horaad waa gowsaha micida ku xigta ayaa la yidhaahdaa premolar canine waa micida canine waa micida waxaa ugu dambeeya incisor oo ah dhoolasha incisor oo ah iyaduna dhoolasha wixii kale jirka ku saabsan idinkaa raadsan doona insha allah hadduu ilaah yidhaahdo laakiin jirka qaybihiisii badnaa waan sheegnay waa macalin saleeban xasan diiri oo idinleh inta aynu darsigan darsi la mida ku kulmi doonno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu